وزارت ganacsiga dalxiiska Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shirka wadaagaha dhaqaalaha kalfadhiga 16aad kaas oo lagu lafo guray diwaangelinta shirkadaha hanaanka online-ka xeerka hanti maskaxeedka siyaasadda wax wada lahanshiyaha dawladda iyo ganacsatada waxaana shirkan ka soo qayb galay ganacsatada iyo waaxaha kala duwan ee wasaaradaha ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ugu horeey waxa kulankaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Soomaaliland Muuse Ibraahin Salaf dhinaca kale iyaguna waxa shirkan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahin Sheekh dhinaca kale iyaguna waxa shirka wadaagaha dhaqaalaha kalfadhiga 16aad ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Marwo Rooda Cilmi Jaamac gudoomiye ku xigeenka banka dhexe ee Soomaaliland waxaanay dhamaantood ka hadleen kaalinta shirkani u leeyahay qaranka iyo bulshada Soomaaliland hadii sida laga waramay shirkani wuxuu ahaa shir joogta oo soo socday runtii muddo imka intii konfirka iyo ay jireen aan la qabannin laakiin saaka aragtaan maraya kalfadhigiisii 12aad ama 16aad maraya runtii shirkan wuxuu ahaa la isugu yimid saddexda bilood mar oo lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo wadaagaha dhaqaaluhu horumarka u sameynayo anaga waxa farxad doo ah horumarka maanta wasaaradda ganacsiga ku jiray joogto uu shirkan ka yimi oo runtu shirkan shirkii ka horreeyay ay ka dhasheen reformiyada iyo sistemiyada maanta aan wadno iyo waxaan ku raadahay xeerka liisamada iyo waxaan ku raadahay xeerar badan oo la dhaqangeliyey maanta waxa annaga xaggay wasaaradda ganacsiga hadaanu nahay aanu ajendaa ugu weyn shirkan kale inay wax weeyaan kow in dib loo bilaabo isuimaadka shirka maadaama aynu sanad cusub galay inuu inoo qabsoomi doono insha allahu saddex bilood kasta una joogtayn doono maxaan ku raadahay maanta waxa kaloo uga faa'iideysanayna runtii inaanu sidno xeer qabyo qoraal ah oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo waxaan ku raadahay howlaha ay wasaaradda iyo runtii xil saaran tahay xeerkaasoo ah ka ilaalinta hanti maskaxeedka iyo sancada iyo halabuurka iyo runtii wasaaradda shaqadiyaal iyo arrimaha bulshada iyo qoysku dhowr eryar kasoo galnaayo mid waxa weeye waa dhinacii shaqaabuurka iyo shaqaalaha midna waxa weeyaan waa sidii faqriga iyo loo yareyn lahaa dhaqaalaha dalkeenana iyo bulshadeenana runtii kor loogu soo qaadi lahaa waxaan dul istaagi doonaa un reformada socday waayadii u dambeeyey ee ku aadan eryooyinka ugu horeyn wadaagaheennan waxa ugu horreeya u hiigsanaya waxa weeye xaaladda dhaqaale ee dalkeena dadkeenu inay kobocdo wasaaraduna waxay si toos ah uga shaqaysaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha bulshadeenna sidii gaar ahaan bulshooyinka goobaha miyiga ah ku nool economic shock ku jira sidii looga soo saari lahaa ayaan runtii ka shaqaynaa annagoo isticmaalayna wax loo yaqaano cash transfers iyo food vouchers aanu la kaashanayno saaxiibada runtii dawladdu ay la leedahay dalalka saaxiibadeenna ah sanadkii u dambeeyay runtii waxa noo suuragalay in aanu gabagabeyno siyaasadii daryeelka bulshada ama waxa loo yaqaano social protection policy siyaasadaasoo markaa dhiirigelinaysa schemes ama wax loo yaqaano social transfers waxyaalahan oran karo noo qabsoomay haddaan maaliyadda nahay dhinacyo badan bay taabanayaan waxaanu wadnaa horumar ku saabsan dakhli soo saarka iyo hawl socodsiintaba marka haddii aan iminka waxyaalaha ugu horeyn soo saarno waxa weeye inaan sameyno performance ama warbixin saddex bilood ah oo mar walba ka sheekeyna wixii noo qabsoomaya halkay xaaladda dhaqaaluhu maraysa waddanka waxaanu fududaynay sidii cashuurta loo bixin lahaa hadday ganacsato ahayd dadka caadiga tiinba inaanu u fududayno nidaamka oo aan adeegsanayno in la hirgeliyey portal system wax la yidhaahdo oo ay qof walba uu isagoo meeshiisa jooga ganacsigiisa ama gurigiisaba ku bixin karo cashuurtii laga rabay waxaanu hirgelinay wixii ku socon jiray manuwalka inaanu ka dhigno automated oo kharash bixinta ama wax soo saarka lacagta la xareynayo aanu ka dhigno toos qofku inuu automated u noqonayso systemka lagu upload gareynayo miisaaniyadiina waxaanu ka dhignay sidoo kale automated in system lagu isticmaalo aan systemka gelino waxaanu fududaynay customka sidii loo bixin lahaa cashuurta
سیستم کویل و حنیم کویل گان تو های نکاو شقای نبان که اینو قف کو اکانت تو اکانت و لعکت و بحین کرا تاس نمیکه گان تلو حیال لف دای نیا کل کلاگ حالا یا عقبال عقبال ها این سیمالی الله اینا با اکستو فایننس که و حنیم خواست که حریق چر نی قطب که آه این ای چر تو خطرت دینت ام با حالا دو کریت ریسک این سیمالی الله اینا وحنو خروجش که سنتی نیه بدن تای خطرت دین تو، آو معامیش دین تای بانو کسیان، بانو که ونیله چوگانه یه بگیر ده با، وحنا بدن خطرت دین تو منورن چرنی، و هدا وحنا مخش خیلی نتالف تکیه، آو شنگوین که من لیت که ایدو حکمی دا، و دینا نو ماره این تا، اینا نو ماره اینو خطره که لدونه گناهسیگا. و کم این تهای خطرت دین تو کرد ریس جناسی که ایه دقلها و حرکه لیده هذا حرکه ایلاین تا هنتی مسکحیات که لب و حین کسب بردگی دارن سیستم ریفومیس که ایه اسپدلا دا ای قبضهای وزارت جناسی که گارهان دن عدی و انگلین تا و عقبضا بدن کلا کن بچری سید کو حسن دراسدی بانک ادوم کسبیه لبادی کن ایه لبی توانی قف این او جناسی آبورا و حیکو قادر چرتای صدر مالی، لکن این مکم حال قبطی این مسئله کو قادر تا پرستنتیشن که این کار که دارن محای پروفمنتی لسیمی. مدلشانی و مدل اصلاح حسابتن و مدل نتورکن اه، اینفورمیشن شیرینگ اه، صبر دکتا اینستیوشنیس که دولت ده سектор که دقلها قیم کمی ده اه، تداخل ده یه شغلی که کنده صورا. و میل لغو بودیا فرینتا. یا حالت چرته که نعست داد یا دمان دلی یا شکل و داغه حد قاله قیم کمیده شرکاین و حسید و کلا اینو کسب بندگی دارن سیاست دا و حوالله هنشیه ها لیده دو پبلیک پرایوت پارتنرشیپ و ایسودیارسی وزارت دا مالگشی که ایو خورمرینتا ورشده سی بریف لیا ایو گهال دارن تلاعوین اینو که قانون دارن و اینو سی وافه اینو مقالن دو نت شقاهان شرکه نهیه احساس علام.